السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي تقالي ميلو البتشوكتان خير بدنا يا إدير رجينا سو دواذا ومركل فيديو كله عصب هذا توري نولي شوكتي هذه أمها سنتا هذا نقول عصبتها هنا سو دوا ويان كلنا هاي سبسكرايب نوصار يا ماشي هذا واي channel كيني واي هلا سو دواذا أصحابتي تقالي ما أنتو حنو وضع قصة داسي وحي كده عدي ودمد عربتي كده عدي قصة وحي كده عدي هويو qisadan marka hooyadaas waxay haysatay laba caruura kaaduma ayaa la dhihi jiray maamada marka laba caruur ayay haysatay wiil iyo gabadha ayaa weynayd wiilka ayaa yaraa marka ninkeedii ayaa ka geeriyooday markuu ninkii ka geeriyooday familkii oo ninku ka dhashay wiilashii la dhashay oo ilmaha adeeradooda ahaa waxay damceen inay guursadaan deetana way diiday waxay tiri iyada aniga ilmahaygan korsanayaa diyaar uma ihi inaan nin kala guursado maamadii markay saas dhahday bay iyagina waxay dhaheen maadaama oo diiday guurka annaga ilmaha wax biil ah ama masaariif ama waxbarasho ahaato ama biilkooda kaleba ha ahaato wax aan ku tareyno malahan waa nimankii la dhashay ninkeedii maadaama ninkeedii dhintay nimankii caruurta adeeradood ahaa waaye nimanka saas dhahayaan maadaama oo adiga guurka diiday dhaheen oo inuu mid familkaas nimankaas ka mid ah dumaashiyadeed ee ka mid ugu guursada aad diiday annaga caruurta waxba kuguma siinayno dhib ma laha ayay dhahday maamadii markuu ninkeeda noolaa dahab badan u gadaana dhahay marka dahabkii dib u gadatay dukaan yar iska furatay ilmaheedii ayay waxay bilowday inay ilmaheeda iyada ay korsato bas ilmihii ayay korsan jirtay dukaankeedii iska gadan jirtay waxbarashii caruurtii geysatay iyada ayaa shaqaysan jirtay say u shaqaysan jirtay caruurtii markay ay soo koreen oo caruurta ay maxaa la dhihi jiray primary meeshaas marayaan maamadii dukaan kale ayay furatay dukaan kale markay furatay ganacsigaa usii ballaadhay dukaan kale ayay furatay dukaankeedii kale waxay qoratay wiil shaqaale ah wiilkaas isaga muuna iskuulka ka gudbin iskuulka uu bogay laakiin jaamacad iyo muuse aadin ilmaheedii way waday adiga ilaa jaamacad ay ka saartay marka ilmaheedii ilaa jaamacad markay ka bixisay oo iyada ay intaa kusoo tacbaysay intaa kusoo dadaalaysay wiilkana oo u shaqeeya iyadana waxay ula dhaqmi jirtay sida caruurteeda oo kale deetana gabadheeda waxay dhihi jirtay ilaahay ha ku siiyo wiilkan oo kale ah maadaama uu ahaa wiilka wiil aad u fiican oo wiil aad u akhlaaq wanaagsan oo maamadana baari uu ahaa muddaa kasoo wareegtay jaamacadda gabadhii soo bogtay jaamacadda markii gabadhii soo bogtay wiilkii laftirkiisi ayaa gabadhii u sheegtay jacayl oo damcay inuu gabadhii guursado gabadhii bas hooyadeedna markii loo sheegay oo u sheegtay waxay dhahday wiilkan wiil aad u fiican weeye maadaama wada wiilka caruurteeda uu la soo koray dee muddo badanba uu u shaqaynayay oo ay taqaano waxay wiilkan wiil fiican waaye wiil diintan ku fiican waaye wiil akhlaaqdiisa aad u wanaagsan tahay waaye micnaha haddaa isaga diidid wiil ka fiican ma helaysid bas gabadha waa iska aqbashay iyadana wiilkii gabadhiina damceen inay isguursadaan maamadii waxay tiri marka waxaa dhalay gabadhan family ay leedahay adeeradeeda jooga adeeradeeda ka doono adeeradeedu u tagay adeeradeed waxay dhaheen gabadhanada la lever ma tihid jaamacad maada bogin wiil yaro iskuul ku hadhay baa tahay marka waxay dhaheen gabadhanada nin aqoon-yahan oo jaamacad bogay oo sideeda jaamici ah waa inay hesho dhowr goor ku noqnoqday markii u dambeysay u hanjabeen waxay dhaheen haddaad mar dambe nagu soo laabato kow ayaan kaa siinayna waaba ku dilaynaaba kumaba dahayno deetana wiilkii iska soo laabtay maamadii go-aankii u dambeeyey waxay dhahday dhib ma lahaan wax kasta ha sameeyaan gabadha waan kugu dari waxay dhahday gabadha wiilka waa u dhisa deedna waxay dhaheen haddii gabadha aad wiilka u dhistid annaga nama sheegan doonto gabadha hadda ku faanayaan gabadhay diidaan waxbarashada ka bixiyaan way ogow allah bini aadana deetana waxay dhaheen hadda wayba ka dareen waxay dhaheen nama sheegan doonto annaga ma imaanayno arooskeeda ma imaanayno hadday tacsi gasho ma imaanayno haddii kale iyadana nooma imaan karto micnaha familka dhanka ma tirsanaan karto haye ayay dhahday maamadii gabadhii wiilkii isku darta gabadhi waxay dhahday wiilkii aniga ayaa kuu dhisaaya deetana arooska ayaa la diyaariyey gabadhii wiilkii iyo hooyadiis
maadaama dad weligood intuu saddexdoodaas bas isla soo koray ay ahaayeen wiilkii walaashiis markii la dhahay waa la aroosa iyo maamadii markii la dhahay gabadheedii ay damcday inay ay guuriso meel kale u galbisa gabadhii iyo wiilkii waa ooynayaan maanta oo dhan waa la ooynaa iyagoo iska ooynayaan deetana adi arooskiyaa la dhigay calaa kulli xaal arooskii markii la dhigay hooyadii waxay siisay gabadhii lacag ayay siisay waxay tiri lacagtan shaqo yar ku furta intaa shaqo fiican helaysaan noloshiina kusii dabarta deetana habeenkii arooska gabadhii markii la galbiyey gurigii laga soo kala dareeray bay iyadii ninkeedi bas markay noqdeen bay waxay dhahday boorso yaray wadatay waxay dhahday lacagtan maxay ahayd uu dhahay waxay dhahday lacagtan qaarna hooyada ayaa soo dhiibtay qaarna waa lacagtii markii aniga aan waxbarashada ku jiray markii la siiyo aan uruursan jiray deetana wuxuu dhahay dhib ma laha waa isla joognaa lacagta iska dhaaf wadeedad adu waa isla joognaa dhahay micnaha wixii shaqo iyo waxaas markii laga fikri doono waa isla joognaa dan wuxuu dhahay waynu isla joognaaye salaadan tukanaynaa sunno soo bax waxay dhahday marka iska sug adiga fadhiga fadhiisa ay dhahday fadhigaaga iska joog aniga waxay tidhi dadkan iska soo bedelaa 2 ragcadood oo sunno ana waa tukanaa kadib adigii aniga isla tukanaynaa hayuu dhahay wiilkii gabadhii salaaday gashay salaadii markay gashay wuu maqlaayay inay ducaysanaysay deedna kiyo fadhiga wuxuu arkay wuxuu yidhi waxaan arkay buu yidhi wax cad oo gabadha qolkeedii galay deedna wixii markaan wax cad oo gabadha qolkeedii galay aan arkay wuxuu yidhi ani waan naxuu dhahay deetana dhib ma laha haddana wixii dee maanan kasii dhigin uu dhahay wax weyn kama sii dhigin qolkii ayaan wuxuu dhahay waan anigana galay marka gabadhii markaas way joojisay ducada way joojisay deetana wuxuu yidhi waan galay waan la hadlay xabiibtii soo kac maxa waa ducaysatay waa tukatay kaale inaga isla tukanin wax jawaab ama laha ilaan gabadha waaba dhimatay gabadha hadduu saa rogayba waa dhimatay gabadhi ilaahay u naxariisto gabadhii wuu la orday isbitaaluu geeyey isbitaalkii waxay dhaheen wuxuu yidhi gabadhan xaaskayga waayo waxay dhaheen xaaskaaga hadday tahay dhib ma lahaan waxaad keentaa warqaddii oo meherka wuxuu dhahay warqad meher mahay waan dalbanay laakiin weli nooma soo bixin hadda leeba isguursanay saas ahaa waxaa la dhahay marka gabadhi way dhimatay baaritaan in lagu sameeyo waaye waxaa leeyahay baaritaanka waxaa ku sameynaya nin kale oo dhakhtar ah loo tilmaamay ninkii uu raadiyey ninkii uu soo helay uu keenay ninkii wuxuu yidhi gabadha familkeeda waa in loo waco familkii gabadhaa la wacay hooyadeedaa la wacay hooyadeed markii la wacay way imaatay markay imaatay dhakhtarka wuxuu dhahay baaritaanka inaan sameeyo waa gabadha in la suneeyey in la dilay wixii ku dhacay waxay dhahday dhib ma lahaan gabadhayda haddiiba tii alla u timid oy geeriyootay dee geerida xaq weeye bay dhahday waana geerida waan ku qanacsanahay laakiin gabadhayda meydkeeda inaan arko waa deetana wuxuu yidhi dhakhtarkii gabadhii hooyadii waa u geliyey marka wuxuu gabadhii hooyadii adigu way soo aragtay way soo laabatay wiilka bannaankuu joogay wiilka kale waxaa la dhahay oo gabadha la dhashay gaadhiga kusii jira deetana wuxuu maamada qol kalaan geeyey waxaan dhahubiyo shaybaarhka intaan baaritaanka soo dhammaynayo adiga qolkan sii fadhiiso maamadiina salaada iska gashay dhakhtarkii aan marka sheegaya wuxuu dhakhtarkii markii aan soo galay wuxuu yidhi qolkii maamada ku jirtay aan saa u soo galay baa waxaa arkuu dhah wax cad oo sida nuur camal aamoodido iftiin camal aamoodido maamada saa uga baxay maamada haddaan wuxuu yidhi la hadlayo saa u taabtay maamadiina waa meyd ilaahay ha u naxariisto markaas ayaa waxaan rumaystuu dhahay wiilka markuu ilahaa gabadha qolka wax cadaa u galay baa waxaan dhuhuu dhahay dabcan wixii u galay malakumood unbuu arkay soo isaga dhahaaya waayaa dhakhtarka wuxuu dhahay marka wiilkii aan kusoo laabtay waxaan dhahay maamadiina way dhimatay wixii wiilkii waa sii naxdin kale maadaama gabadhii dhimatay haddana maamadii dhimatay wuxuu yidhi waxaan dhahnay wiilkii see loogu sheegaa wiilkii gaadhigu joogaa moogta gaadhigu kusii jiraa wuxuu yidhi waan orodnay waan tagnay wiilkii aan tagnay oo meesha bakinka gaadhiga ku jiray wiilkii saasoo kale kursi ugu jiifsaday isagii wuxuu yidhi haddaan rabnay inaan u dejinno oo la hadalno isagiina wuu dhintay ilaahay ha u naxariisto saddexdoodiba sidii geerida inay iyaga ku ballameen oo kale saddexdoodiba waqtigooda ayaa isla soo dhammaaday saa ayay ku wada geeriyoodeen marka dhakhtarkii laftirkiisii ayaa ka sheekeeyey qisadaas oo dhahay waa qisadii iigu xanuunka badnayduu dhahay hal famil oo hal mar wada geeriyooduu dhahay qisadii iigu xanuunka badnayd
oo arkay bay ahayd bi intaan dhakhtar ahayo dee micnaha aan shaqaynayay qisada igu xanuunka badnayd ayuu dhahay dabcan horta markasta waa la wada dhiman hadda way dhacdaa reer dhan oo say u wada joogaana mar la arka iyagoo ama madfaca ku dhacay ama si kale u dhinteen ama guriga ku dumay dabcan dadkaas dhan ee halkaa mar ku dhintay meeshaas caddooda isku mar ayay dhammaatay marka khaatimada allah inagu sugo khayrkana allah ina waafajiyo asxaabtayda qaaliga qisada inta ayaan kusoo gabagabeeyay intaas ayay ku dhammaatay khayr badan ayaa idin rajaynayaa isla socod wanaagsan mar kale insha allah